ulanti wacan oo wanaagsan dhagaystayaal meel kasta aada joogtaan ku soo dhowaada barnaamijka arrimaha qoyska o aa toddobaadkiiba labo jeer ka dhagaysataan radiyo hargeysa برامج كتضبات كان وحمر تي وها ومريس الله يلنا يا قدوم يكو حجين كجود ده إن بتكلي دي يا رمها بروشة ده دق أحمد مع النهارون سهرة حسن وقرين بروح ويدين يا سهرة كجود يا بسم الله الحمد لله سيدا وش قينا هدي عن كعج ورمه وحن وش قينا هرت إلهي بعمر هذله الحمد لله رب العالمين هدي عن إله الرحمن الله مهدي نقيده وحكر الله واحد لعب مترتو طلبات هدي أنا لو نبي هي السنين إلى هي النسيجة. منا نان نسكن نما عندنا منا نان هقول كله. إلى هي بقى النسيجة نبي تقلية هدي أنا حقوق يتعطيكوا السنراء حقوق بس دعحكم ما قبصنكره. الحمد لله رب العالمين مر لبعدي مر كو بعدي مر صدحات بقى ورتب هذا إلى هي بنسينا يا. نبي تقلية ذا إلى هي النسيجة أيام هول هقول كله. آنو كل شقينا أحمد مع هارون. adeeg bulsho ahaan waanu bixinnaa guddi ahaanoo amniga waanu ka shaqaynaa waxaanu nahay toddoba xaafadood oo mid waliba joogo shan xubnood shantaa xubnood ee joogta waa guddoomiye gudoomiye ku-xigeen iyo xokayn iyo laba xubnood oo ka hooseeya

radaanaanu amni haysanin amnigan ka horeynaya amniga waxaanu qabanaa maalintaanu doonna amniga in aanu qabanno anu u shiro waxaanu ku dhaqaaqna halkaanu ka bilaabeynoaxaanuka bilaawn horta saldhiga xidhiir baanu leenahay degmada axmed macalin haruun ka dhisan wixii aanu qaban kari weyno wanukula tisagumarsoo aragwaaanuka aqnaa guryahawaaweynba aafada ka dhisan guryaa waaweynwaanu doon guri walba ogaano io qof unmoyaane hantidisaibmaqaoaakin inta badankiroo dhibtimadde w kir cid wliba wa soo glintabadaka wla

xaafadda dhexdeedaannu ka ururinay waxalle waxay adeegu baahnaayeen waatii alxamdulila berigii dhoweyto wasaarada u qabatay degmooyinko dhan maxa hayde tartamada markay u qabatay ka hor baanu annagu ka hawlgalay oonu inamadii iska hor imanayo dhan walaalayna shan boqol oo inan ayaanu liistaynay oonu ka dhignay inama walaalaah oo wada ciyaar oo waxwadacuna markaa waa ilmaheen un amni daradannoo imanaysa haddii dumarkii la helo iyo haddii dhallinyaradiis heshaba halkay dhibtu ka imanaysa

dumar iska socda baanu nahay waanu la sheekaysanaynaa xaafaddii waanu isbaraynaa markaanu gurigii gallaanu isbarraanu sheekaysanno waxa laga yaabaa waxyaabo badan inaan cidbo naga burdheefan

waxaanuu qabanaa markaanu aragno dad baahi hayso inta badanwa naga cawisa baida wasaarada shaqad arimaa bulsada waxa naga cawisa markaan aragno danyarta joogta iyo baaida taaloaanu ka wargeyno aabuaqeabde waiaa qoys oo baahian o aaduyaageyliisood alqoodolabasiiya <laughs>

maasha allah shalayta waxaan tegey tuulo yaro halkanoo laaado burcooyinka waaan soo maray degaanka waan ka bayay laamidoo aad baan u socda aga buurahanu bayday waxaan qabtay dooxa qarkiisa burcada hawdkeeda u baya waaaarkay duurjoogtio maasha allah haday tahay sakaaro aaka garanuug sakaaro weynaat sa u naxnaxday barwaaqada

وحن تعال هاي جو جودي بلنا كويدي يو كجودي هان مهوان بدو بدن تين بسرعة جد أي أي سكو جوتشر تانو حافظ دكتور وده شقيسان عادي آه جو نجوتشر هرق لكن انت هذا سمر كبدنا وادمر هما آه بدنا رجع نجوتشر دمر بانو بدنا

hooyadao samaynaysa heriyo dhisaysana maan arag wuumaan ku garaadsan hargeysa gudaheedaasitmarkaal adarkiisamaalintii waxaanu ku guuleysana inaanu soo bandhigno hidiy dhaqankii soomaalioo dhamilahayd <laughs> agabka waxaa ka mida heryadii aloolkii cawskii kebadii ayaansoo bandhig waxaanu soo bandignay soort oo cuntooyin halkan laba dhiiloo caanageela baa noo yaalay

markaa waxaanu doonayna inaanu xasuusino ciddii aragtay neekii aanu lyaanu sollay berigooda <laughs> waxa la <laughs> oran jiray rago mabuu dooni jirin biyo iyo dheritoone intuu kala jeexo bannaankaas <laughs> bohol ka dhigtabu neekii dhan huursan jiray nooci baanu ka dhignayo nooci baanu u samayno intaanu soo huurinnay ayaanu halkaa soo dhignay isagana anu isagana moofa soo gelina laxooxbaa noo taalay aanu haduuan ridiqn ka samayn daiadmaqoon gacant hau kutuman jir ku aabsa jir wajirjitmidxin waarka a dumar midinka ku sameeya ku ridqada hadhuuka oo dumark qooska dhigan adubaaint iqnoa kasamoo dabaqba ku ri dable alnoaal markaa cuntada hidiy dhaqanka a ayaanhilib duqusle saraerii geela dhumatooyinka loodran jiray ayaa intaanu karinna ku soo ridnay bileeru weyn

maxay ahayde caanihii geela heeriyadii oo halkan taaloo de yaryar bay hayde dumarkii imarka ay ka tageen oo bahal laydhaahdo caanaha daasada caanaha laga sameeyayoo qabcada laga dhigo oo aqalka hareeraha laga geliye marka laysku karkaro iyo bacdii casaydi h qoxoontigii naga soo raacday dumarkii miciin ka dhigteen intaas dumarkii miyiga magaaladan lafteeda way haysataa bacdii casaydo kii meel yar furtaabo wuxu dhiganaa yo k melyar way waabanaysaa markaa waxaanu doonaya dadku inuu dhaqankeenni dub ugu soo noqdo oo hadday heeriyo tahay iyo hadday cunto tahay intaba dhaqankii hooyo soomaali lahayd waa hagaag dhegeystiyaal taasi waxay ahayd gudoomiye ku-xigeenka guddida nabadgelyadii arrimaha bulshada degmada axmed macalin haaruun oo barnaamijka arimaha qoyska todobaadkan marti ku ahayd waa ikraan siciid diiriyo oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo